doorashadii muddada dheer la sugayay ee golayaasha wakiilada iyo deegaanada dalka oo saaka si rasmi ah gudahaan gobolada iyo degmooyinka Soomaaliland uga bilaabatay gaar ahaan xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera ayaa dadweynaha ku dhaqanay waxay u kalaheen sidii ay safaf dhaadheer ugu gali lahaayeen goobaha codbixinta si ay u soo doortaan xildhibaanada golayaasha deegaanka Berbera iyo golaha wakiilada ee Soomaaliland. Sidoo kale goobaha ayaa iyagana waxaa ammaanka sugayay ciidamada booliska iyo militariga oo isku dhafan shaqaalaha komishanka doorashooyinkuna halkaasi ayay diyaar ku ahaayeen. Goobahani oo aad u tiro badnaa ayaa waxaa soo buuxdhaafiyey dadweyne aad u tiro badan oo iyagu damacsanaa inay codkooda dhiibtaan. Dadweynahaasi codka dhiibinayay safafka dhaadheer ugu jiray ayaa qaarkood waxa ay ka cabanayeen kulaylka ba'an ee ka jira magaalada Berbera xilligan oo lagu jiro xagaagii, sidoo kalena waxa ay tilmaamo ka bixinayeen in caqabado yaryar ay ka jiraan goobaha codbixinta oo aanay sidii loogu talagalay u soconin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa lixdiiyo barkii khaladaadka u badana ka dhacay gobolku, goobihii oo la bedelay bulshadiinaan loo sheegay wadagalaan baa jirtaa. Komishanku uu hagraday markaa dadkan waqti time dabaha loogu daraano la anigu dadkii iminka kuwii burcashaqalka may joogaan, kuwii maskano kayuga ku jiraan, kuwii wasaaradda beeruna kuwii maskano kayuga ku jiraan. Waxaanu ku xiiqnay qof walbasaanu goobtiisa ku tilmaamaynay. Wax komishan la yidhaahdo ka shaqeynaya gobolka iyo Korbeertoona ma jiro. Waa la hagraday gobolka. Waxa gobolka ugu weyn waxa weeyaan ummadda ha la hago oo gobohooda codgaraha loo sameeyay imika intan ka hadhay waqti yaasiiskii caruurta waxaan ka nihay burcasheeq xaafadeeda aad garanaysay goobtiina looma sheegin. Marka waxaan ku codsanayna xaafadda iyo sarafta leh iyo qiimaha iyo maamulka dowladda hoose ama gobolka in ay noo sheegaan meeshii yihiin. Goobtii aad iska diiwaan gelisay ee la doonayay inaad markii dambe ku codayso ayaa la bedelay? Ayaa la bedelay Yaasiino. Laguma sheegin loo bedelay? Laymana sheegin waa. Marka aniga ciyaalkii maanta oo waan ka soo meelaysanayna ma garatay. Xataa gaarigii aan ku shaqayn lahaa ee aan ku geyn lahaa meeshii gaarigina waraaqdii dhaqdhaqaaq ma qaaday. Marka waxaan saxaafadda ku codsanayaa sharafta leh maadaama dadka aa u shaqaynaysaan in qof walba goobtii uu ka qaatay in dadkaasi idi waa magaalo xagaab iyo magaalo xeebeed. Magacaaga ii sheeg. Nimco Maxamed Yuusuf. Nimco, halkan imika waxaa taagan tahay lixdii barkii subaxnimo wiil lama furin, ilmaha yarna waa sidataa. Maxaa saaka dareemaysaa? Wallaahi dee kale waa dhib, laakiin waan iskaga faraxsanahay dee waayo waan isu diyaar garoobay. Haye. Maasha Allah. Marka halkan intaan waagu beri baad joogtay miya? Intaan waagu beri ma nimin. Ayaa ku soo kala? Haa. Magaalada taamisa meel kale ayaa? Ma ii burcaan ka yimi. Burcaad ka timi? Haa. Marka halkan baad ku codaynaysaa? Halkan baan ku codaynaya. waxaa kuri dee weli calaanka wanigaa taagan iminkana codkaygii baan dhiibinayaa. dareenkaygu aad duunaysay kii aan u oranayna waa laabtaa ku haystaa, laakiin administrationka iyo kajaabajaada iyo horta nin soo maray baan ahaa ciidan iyo sarkaalnimo soo marayo. Haddana maanta dee waxaan ahay nin codkiisa dhiibinayasan madaxweynuhu la sii daayay buuri. Waa dadka jilicsanee laafada iyo dadka jilicsanee waaweyne da-da waaweyne hala sii daayibu habeen kudhinta khudbintiisa kusoo jirtay. Markaa loo fiirsaanlay ha maamulka meesha loo fiirsaanlay. Haa saxiifi Yaasiin, aad iyo aad baan ku salaamaya. Aniga aar baa la yidhaahdaa. Hadda anigu isbeddelkaygii baan gacanta ku sitaa saaka. Isbeddelkaygii codkaygii xora ayaan gacanteeda ku sitaa baan ku yidhi. dareenkaygu aad iyo aad iyo aad bay farxaddaydu cirka u tahay. Ilaahayna waxaan ka baryaa nabadgelyada wanaagsan ee madaxweynaha iyagu ka soo taliyay iyo dowladdayada iyo ragga iyagu waan ilaahay noogu wadaa. Waa aamiin dhaha madaxweynaha sharafta la yidhi masaakiinta iyo dumarka iyo kuwa uurka leh iyo kuwa caruuraha sita iyo kuwa jilicsan siidaaya yidhi mahad badan baan u dirayaa, hambalyaan u dirayaa, ha noolaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu waxaan ka yimi Hargeysa. waan ka codaynayaa saaka, waan ka codaynayaa gobolka Saaxil, baan ka codaynayaa insha allah bid milaal kariim. farxaddayda lama soo koobi karo. dadku kuyo dhaadheer bay ku jiraan insha allah bid milaal kariim. markaas si wanaagsan bay codaynayaan, askartu way dhowrayaan, dadka jilicsan ba la sii daynayaa. musanaaduuqdii ba la badiyey oo taasina sharaf iyo liibaan kale oo dheeraad inoo tahay. gudoomiyaha gobolka Saaxil Dr. Axmed Maxamed Xaashi, oo isaguna goob ka mid a goobaha si codkiisa ka dhiibanayay, ayaa warbaahinta u sheegay inay si rasmi ah u furantay doorashada ama codbixintu, isagoona baaq u diray gudahaan shacabka ku dhaqan gobolka Saaxil. maanta waa ay ku beegan tahay 23 May, waa maalintii loo dareeray codbixinta ee labada gole ee golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka ee siyaasadkan
شلای توله سینه بدگلیا او ناکسن ای دمان دکمون کیو تولون کیان تی ملی گویی لگو عدنی ای کود گری لب بقولیو آفرتن این گوابد سیفی عم بی باورتی سندوق دی بو گرین شغالین او حاولگلن ساکا این ساعت دنیم که این تاگن های وحی کو بیگن تای ساعت دی این عدنی تلا بلا بلاها این مکانی هرکن کبلا مسا نگل افتی هرکن انجو عدنیا waxa weey sina badgaliye oo wanaagsan ayay goobii wada gaareen labada degmo doorasho ee sheekh iyo berberaba si fiican bay uga bilaabtay in xaaladda gobolka dhamaan waa nabadgelyo geesta kale ciidamada booliska ee gobolka saaxil ayaa iyaguna soo bandhigay gaadi tiro badan oo lagu soo xiray bilad lambaro foojiri oo aan ahayn kuwa ay bixinayeen gudida doorashooyinka qaranku kuwaas oo qaar kood dusha lagaga dhajiyay waraaqo waxa kale ay boolisku sheegeen in labadii bilad ee loogu talagalay in hal gaari lagu xiro in qaar ka mid ah musharaxiintu laba gaari u qaybiyeen taasina ay dambi weyn tahay waxaan halkaas ugu horeyn ka hadlay gaashaanle sare Cabdi Cali Xayd oo ah taliyaha qaybta booliska ee gobolka Saaxil ah bismillaahir rahmaanir rahiim maanta waa la socotaan waa 12kii May waxa weeye doorashadii ayaa socota een waxa weeye gaadiidka aan ma taqaanay commission ku siinay nambarka cas waxa weeye waa la joojinayaa 4 habeenimada ay socodku ma taqaanay magaalada ku eka waxa la sameeyay in forgery la soo sameeyo forgery warqad inta la soo sawiro iyadoo laga dhigayo nambaradii uu commission ku bixiyay baabuurkan waxa weeye baabuurkan booliska aad arkaysaan waan ku horgoynay waa baabuurka dhaawac u geystay xoog buu noogu dhuftey nambaradii siteena waa kuwa waa forgery forgery buu sitaa ka hore iyo ka dambaba waxa weeye waxa la doonayaa in ma taqaanay qaab sharci darro looga faa'iideysto oo dhaqdhaqaaq ma taqaanay gudaha lagu sameeysto musharaxiin gaar ah baan hawsha ayaa ma taqaanay ka mas'uul ah musharaxiin gaar ah baa ka mas'uul ah talaabo sharciga waafaqsan baan laga qaadi doonaa kan baan ku hayna kuwa kale waxa weeye labadii number ee loogu tala galay ayaa la qaybiyay mid ahaan baa la qaadanaya ki kalena waxa weeye baabuurka lagu xidhaya sidaa awgeed ayaan uga soo reebnay kuwa numberka kale sita waayo commissionku laba number bay bixiyaan ka hore iyo ka dambe mid kaliya ma bixiyaan kaalka waxaad garanaysaa in khiyaamo qaran ay ku jirto maxamed abdullahi sofar stay star tv berbera hawladaha lacagu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xiran oo degdeg ah xilgudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adiga oo nisaawleyna qalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana ayar farinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel Baan xisaabta furaniya xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuu maanta ku xasiliyay dhiga lacagtaada Dahabshiil Bank International ka furo Dahabshiil Bank International akoonada kala current account saving account iyo investment account ku xidha account-kaaga Dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobile-kaaga Somtel waxaad adeega ee dahab lacag ugu diri kartaa account-kaaga lacagna lagaaga soo diri karo si toosan uga socon kartid dhaqdhaqaaqa account-kaaga Dahabshiil Bank International ku isticmaal mobile-kaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal sim card-kaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugu la soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteenu waa Dahabshiil Group